dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa bilowday howlgal ay ku banaan soo doon xilna waxaana howlgalkaas hoggaaminayay maayarka degmada Laascaanood Cabdi Xasiis Xuseen Taarwale xogayaha dowladda hoose ee qaar ka mid ah dhamaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood waxaana wadooyinka la bininay xafadaha bisha casii jaamalaaye yeegas control ugu horeyntii waxa ka hadlay xil dhamaan samadoon xogayaha dowladda hoose Siciid Cabdi Shulo maanta oo bishu tahay 13 bishii 4aad 2018 waxaan soo hawleynay caadiga ah ee caadada waa dawladda hoose ee hawshaan soo bilaabnay campaign-ka oo isugu jirtay nadaafada ee magaalada daafaheed iyo gudaheedaba iyo wada furista oo ku saabsan wadooyinka dhaadheera ee laamiga aanu astaynay iyo iskooyada isku xidhayay wadooyinka dhaadheer hawshaas ay soo wadnay saaka waxaanu furnay laba wado oo midba 2 km tahay waxaanu soo afjirnay wadooyinkaas waa wadooyinkii loo asteeyay laamiga oo ay sarfay gareysay USAID oo ay wakiil ka tahay Tisbalaas insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa maanta u dhiman waa in laamigii la saaro laamigiina waa ku rajaynaynaa inuu yimaado 50 km airport ku inoo timi awalan Ilaahay baa mahadleh waxaan maanta wadnay ama bishii aanba aan ku guda jiray wada banaantii iyo qashin guruddii indhihiinaba saad ugu jeedeen waxa aanu saaka subaxii hore aanu waxaynay 2 km intii ka dambeysayna laba damba afar un bay isku noqdeen wadar guud maanta intii aanu banaynay wadooyinka shacabku aad bay noola shaqeynayeen waxaan ka codsanaynaa in ay wada shaqeyntaasi xoojiyaan dhagaxa iyo deerarka yaryar iyo seesaska wadooyinka la sii dhigayo si ay maanta uga qaadayeen inay ka qaadaan waxaana ka qaadanayna annaga cagabta kaga qaadanna taasoo hirgelintii 120-kii cisho ee xukuumadda cusub ee Muuse Biix Cabdi ama Muuse Xuseen Cabdi uu ballan qaaday annagoo fulinaynay wasiirka arrimaha gudaha aanu fariintoodii oo filanno waxaanu u dhaweyd baan sidaan idiin sheegay aanu wadnay wada banayn qashin gurid iyo bidicdii magaalada iyagana saad la socotaan ama imika inta noo hirgashay wadar guud wadooyinku waa 17 kilomitir nadaafadda gudaha iyo dibaddaba meel meel yar mooye intii badnayd gabi ahaan waanu dhammaynay waxa aan ku celinayaa oo aan u diganaa booyadaha keenaya biyaha qulunka ah inaana shacabka sumayn saad indhiina ku aragtaan maanta oo taariikhu tahay 12 bisha 4aad 2018 waxaan taaganay iskuiska bisha cas saaka waxaan bilownay laba howlgal oo mid yahay howlgal qashinka magaalada laga gurayo iyo howlgalka labaad oo ah wada furis labadii howlgalba idinka Ilaahay wax ku soo dhamaadeen si nabadgelya ugu dambeyntii waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood saaka wadooyinka furnay waa laba wado oo midkiiba tahay 2 km wadooyinka oo dhowaan hadii Ilaahay idmo aan rajaynayno in laami la saaro baanu sii baneynaynay Ilaahay wuu nagu guureeyay inta hadhay magaaladana hadii Ilaahay idmo waan sii furanaa inta karaankeega maalinba intaan awoodno dadweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin saad noola shaqayseen saad saaka howlgalka noogala qayb gasheen waa howl aynu inagu wada leenahay waa howl inaga dhaxaysa aad iyo aad baan ku mahadnaqnaa dadweynaha xaafadahan maanta ka shaqeynaynay xaafadaha kale magaalada waxaan ka rajeynaynaa saa xaafadahan soo sheegnay bisha casiyo.